أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوالو وراركي قدن بيحوق حساسي هقرح اسمي دامين أهو للابيك سدافايان كرئيس الوزارة محمد حسين روبلي نين وحيابا قرحا اسكو سوحري اياك بي اهام بقاريجي او واتي معلمو اسكو قرحيي فافاينا دارالا ايا وحا لغا هلا ايا قرح قور دويت كدعي مقالة المقدشة عاسمة صوماليا قار اهان ودد مشقول كبادن اي مكال مكرمة كاسيو قيستي خسارة كالدوان قرحا ايا وحا لغو صورم ايا انو سيقار اوغو دعي انتو دحي سيسدو اسك دبكا ايا شقالها اي مقالة المقدشة افاين كعيرمة بوليسك صوماليا دعبد فتاح اذن وقرال كوبان صو ساري ايا شاعين خرحا او فولي قف اسو سو حيري وحيابا قرحا اسلام مركاسنا اللوغريك سريا فاين كحكومة صوماليا محمد ابراهيم معلمو ورقا يا انتا سكدر يا انتا وعوصو غاري فاين كحكومة الرئيس الوزاري محمد حسين روبلي لنا عكرا ورقي قدن بيي حالة عافي ما دي فاين كحكومة صوماليا يا هاتنا دون اكسن سيلا ورقي قدن بيي شيغيان كاسي ووحيي لو اي كسو غارتي قرح اسمي دا منها او برقن مالي ما تلغولا اكتب مقالة مقدشو محمد ابراهيم معلمو ايا الله شيغي انو داوع فوت كسو غاري قرح اسلام مركاسنا لديجي سبتال كوين اي ديكفير ورقا يا شيغي ان وحيي لو اغو بدن اي كسو غارتي قيبها دنب اي جيركا بلس حالة دي سواي هاتان في عانتهاي سياسيين بدن ايا كو عمباري اي قرح حاسينو سياسة دها محلو بيكسن ايا تيم كرئيس الوزاري محمد حسين روبلي او آنان مرنبا لو قرحينينين تيم كفيلة صوماليا افاين معلمو او هوري اولا شقيي بي بي سي دا ايا كبت باري او يران الا افر قرح او اي بدي كسو غارين دا وعي حوغن قرح ما تاكا داعي مقالة مقدشة اي مركالة للا بيكسلي معلمو وحو كسو آريا يدو اربعة دي ويرر لو اديك سري اسمي دا من او كدعي ودلكو الواتن كاكتوبر كاسي او اي مسؤولية ديسا شيغتي او ركال شباب sidoo kale waxaa ka horreeyay qarax kale oo ismiidaamin ah oo lagu dilay agaasimihii raadiyo Muqdisho Cabdi Casiis Afrika kaasi oo dhacay 20kii November sanadkii tagay 2020ka waxyaabaha soo dhan waxaa lagu weeraray dadka daabacsan ama taageersan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble si kastaba Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xisad siyaasadeed oo ka dhalatay isjiijiidka wali ka taagan hannaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan madaxda dalka taasi oo loo sababeynayo amni darrada sii baahaysa ee haatan ka jirta gudaha caasimadda umadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa la yaaban qofka farmaajo ifa taageersan maxaa loo qarxin la yahay oo kaliya loo qarxinayo qofka mucaaradka ku ah farmaajo Fahd Yasiin fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xubnaha isku haya kuraasta ay shaacise galmudug general Saadiq Doon ayaa la filayaa inuu xildhibaan noqdo عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي إن عدى أيا إسحايا مهد سلاد إيا علي جير كجر أيا أيا إسحايا دقال حوغن في الصوماليا إيا روبلي تيم كيسا قل مدوغ أيا حالي شاعس الليسك كو إي لباتن كرسي أو دوان أي قبانيس دور شدودا كواسي أو أي كسو نح موقدين كراس وجهي سلولا أدو أدك لعاتي أغو بدن التاريخ لنا لو بحين أيو كراس كان سيدا وين لو سوغ أيو دور شدودا إي الليسكاني كجر وحاكم دهي kursiga hob 248 oo u taagan general Saadiq Doon ayaa ka soo muuqday liiska 22kan kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo galmudug kursiga hob 248 ayaa waxaa la rumaysnaa inuu isu taagi doono gudoomiye ku xigeenkii aqalka sare Abshir Buqari kadib markii kursigiisa aqalka sare laga wareejiyay loona wareejiyay jufa kale si kastaba waxaa hadda soo baxaysa in Abshir Buqari aanu tartami doonin oo u daayay talihii hore ee booliska gobolka Banaadir General Saadiq Doon taasi oo ka dhigaysa inuu si sahlan ugu guuleysan karo kursiga xildhibaanimo wali lama hayo musharax miisaan leh oo u taagan kursiga hob 248 marka laga reebo Saadiq Doon General Saadiq Doon ayaa lagu xusuustaa inuu yahay sargaalkii ugu horeeyay ee ishortaagay muddo kororsigii farmaajo kadib markii uu ciidan dul dhigay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya taasi oo ku waayay kursigiisa balse ku kasbaday magac iyo sumcad aad u weyn sidoo kale waxaa kuraasta ka mid ahay kursiga hob 147 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Salaad kursigaani waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee laga warsugayo sida ay galmudug u maareen doonto doorashadiisa Cali Jaab ku jira ayaa loolan xoogan kala hortagi doono xildhibaan Mahad Salaad oo mucaarad ahi sidoo kale kursiga hob 138 oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur ayaa xalay ka soo muuqday liiska kuraasta ay baahisay galmudug siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur iyo General Indhacadde ayaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin musharaxiinta kursigaasi General Indhacadde musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa laga yaabaa in ay labadooda isku daayaan
kuraasta kale ee doorashadoodu adag tahay ee liiskan ay ku jira waxaa ka mid ah hob ibir 48 oo general abdullahi gaafo uu ku fadhiyo hob 49 oo mustaf sheikh ali dhuxul oo uu ku fadhiyo hob 61 abdi wali maxamed qanyare oo ku fadhiyo hob 71 oo abdi sabir nur shuriya ku fadhiyo hob ibir 89 oo uu ku fadhiyo abdi shariic yar jacal liiska kama soo muuqan kuraasta ay ku fadhiyaan xilibaan abdiraxmaan udawa أحمد معالم فقي iyo ubax tahaliil kuwaasi oo kamid ah kuraasta la aaminsan yahay in maareynta doorashadooda ay ku adkaan doonto galmudug maadaama ay wajahayaan loolan aad u adag si kastaba ha ahaatee galmudug waxaa ka soo baxaya kuraas aad u adag bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa ashrafil mursaliin sayidina maxamed wacala aalihi waman tabicaa biixsaan ilaa yowmiddiin بسم الله دمان قدية شرفت له فيت يقدية ذا كلاته وضر شوي إنك وكسو غيب قلي مرت شرفت فرح بضان هو الكنسوب وحيسي سحافة يدنا آد أبضان و ينا كسو غيب قشي doorashadan dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka salaan kadib waxaan halkan ka akhriyayaa wax yar oo aan doonayo inaan idinku brief kareeyo magacay waxaa la yidhaahdaa muuse geele yuusuf waxaan ku dhashay magaalada boosaaso waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa dibad ma aadin shaqooyinkaan soo qabtay waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga Soomaaliya dhowr iyo 80-kii waxaan ka soo shaqeeyey wakaalad la yiraahdo wakaaladda xabkaha iyo faleenka Soomaaliya waxaan ka soo shaqeeyey amba maayir ka noqday magaalada Boosaaso waxaan sidoo kale gudoomiye gobol ka soo noqday gobolka Bari waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda dawladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga agaasimo guud waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda agaasimo guud waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga waxaan dalka ka aasaasay shirkada kalluumeysi iyo barafdhaliyaal casriya oo iminka dalka ka shaqeeya waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga FIT ee hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya waxaan jeclahay in aan hirgeliyo doorasho hufan oo hannaankeedu saxan yahay oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheeraan insha allah iyadoo laga aan ka duuleyno heshiisyadii madasha qaran ka bilaabmayay 17-kii Sebtembar 2020 ilaa iyo August 2020 heshiisyadaas oo ay madasha qaran dhammaantood ku soo saareen habraaca iyo waqtiyada doorashooyinka la qaban karo oo lagu joojiyo waxaan insha allah jeclahay inaan sameeyo isku xir guud oo guddiyada dhexdooda ah sida guddiyada guddiga hirgelinta heer federaal guddiga FIT ee SIT oo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka dhammaan inay si wadajir ah u shaqeeyaan iyaga oo isku xiran oo shaqada doorashada hal meel uga soo wada jeeda waxaan guddiga insha allah dhexdiisa ku maamuli doonaa wadatashi cadaalad iyo
إن دت أي قد جو يهاي قد سمن وأن وح خلافات دي لحد ود كجرين سي أهير جليان دور الشذا وقت جدو جابين يهاي وشان يفرت معشاة لسعوتان وأباهن إن لدردر جليه ودد سيتوس لا أباروسي ود جريه وحن قد شرفت لك عد سنة إن أي عد كودا يقول شرفان ويسيان سيان أقارسينو دالك دورشو لو أساسو دولة عصب ما دام دورشو دو مدسو جيتميسي وحياو بضان لكودها الرايين عقبضة بضان سومرتي ما أنت وحن أقول تنا إن شاء الله قد جايكن إن أنا دور الشدة دردر قلنا دور شهوفن وهنا ونعكسن وده فرن إن أنا قبرنا إن شاء الله ووقت قيل ماذا شكرن إيسو سارتي إن أنكسو قبل قبلنا سدلكو قبله إن بوغا إيو استغبسي قي دولة لأنت إنت أسي أنكسو قبل قبلنا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دغيستو اوغو هدادن حلقة خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتر دلك.